حقي عدوك سومالا اللي جا قدفع كوي عدوك سومالا سود ويني ما نيجا هاي كوي لاس عارض عدوك كسو داي ما نيجا هاي كوي على كسومالي عدوك هنا يجو على كسومالي بباني كوي لها نجا سود ويني ما نيجا هاي عدو ويني قدفع مس عدو ويني كسو داي شعب كان جوابته قلت قدونا عدو ويني كسو هو جامد قلب كانوا يكفشلون قلب كافراد إن دين تسلام كي يدقن كنا وراكسن قيم من هذا تاس يدو ده قلب كاس يدو دين تسلام كي يقيم كنا علماء دين شرف طلبة هيسا الله بركيه قلب كشناد إن أشقوا أبوره هول قلنا ينا دليردا شقى ما الله أبوره قلب كشناد هل برنامج أو شقى قرن لهذا كنا برنامج كشقى قرن نص سينتيفيكا أو علمي سن أنت استيميشن لسمية صح الله ما أورن شقى قرن كهر عمل الآن تريد كأنت هسي مريسي مركز شقى قرن لسمين عمل الآن تي أنت عليك بهوس صار دعالي نقدر كي ولا أرضه تجا كان أول هو إيب أو فيس ماسك هو إيب أو كنين كحمد شميت هو إيب وضرك تان مانتا تدك حمد بيتنا بتعرف صار دعياني الله شيفا نما كيل ربينا وحكة قبطان وقوة در كيسانة وزير كحجة ليبان وكل وكيل بالجبلك ولين لها ما توقع بده نويدينا نوع عضية وراح عطك هذا بيدت كان مساكين تعرف تعرف كوه قاية إيه واحد عندهم كيف يفعل كان تدك كل عضية الله وضد شيفا تدور دنتين كاسم مسؤولية كاس عرض حلدورنا كحسبيهانا نكو هذا الله ما دام وضل كي قال يتشوي دورشة دورشة دي بده تويد يتيو رضا يتصار دوان دعوران بلنا نكو حسبيهان كهذا الله حسبيهان كل مية إيميل والبلد تاجن وحويان بروباغاندا iyo waxa weeyaan bulshada kala qaybinayaan iyagoo aad moodo bulshada in magacyo loo kala sameeyo deegaanadii dadkii la isubaha la gelinayo iyadoo maanta shacabku aanay jirin maal ay uga baahi badan yihiin iyo waxa weeyaan ay shacabku midnimadooda iyo inay isku duubnaadaan lagala shaqeeyo maal ay ka wanaagsan tahay laga shaqeyn laha ma jirin laakiin xisbiga kulmiye wuxuu hore ugu macaashay oo korneelada goobta jooga ay hore ugu macaasheen inay shacabka kala qaybiyaan iyagoo qolba dhigta wax u saaraya Soomaalidu waxay ku maamadaameen maxaa u dambeeyay kala siisido waxaanu arkaynay ee wasiirka arrimaha gudaha oo deegaanada gobolka Maroojiye hoos imaada goobo kamid oo jooga oo waxa weeye hadalada ka soo baxaya ay ahaayeen hadalo looga wacan yahay qof mansabka iyo mas'uuliyadda culus iyo amaanada xambaarsan oo dadkii deegaanka difaaceen rule ku kala qaybinaya waxaanu bulshada la wadaagaynaa xisbiga kulmiye doorashadii 2017kii ballanqaadadii uu sameeyay ee booynoobay ayaanu qodob qodob u dul istaagi doonaa waxaanu sheegi doonaa inta qodob ee halka ku qoran kulmiye muxuu ka qabtay maxaa qabiya ah maxaa yeelay ما هدد كإن سعاد فضيسن إن تا لسو استاغو وحاوية فقاراياشا إن هدل دد كالالوه رمادو سو حلو بهي هي ويحي أي شالي بلان قادين إن كو ترتميني إي يغو كسو بحين إي مدير هدو حاسان وحكا قبنين ويحي بانو أباهن هاي مانتا إن فاكتس أن فيغرس إن دد كالي تابسيو للا كاكاسان وكو قبني هدل إيو بروباقان دا إيو دربان لقراعا إيو وحن مصعون يان ولبنا دوان إن شاء الله تعالى حسب يقول حصو صاري دونا doorashada marka loo la galo documentary dhameystiran oo ka bilaabmaya maalintii kulmiye talada dalka qabtay oo ah gobolada dalka dhameystiran dadko walaalo gacmaha isku dhunkanaya dadko waxa weeyaan isku duuban dadko isjecel buu yimid iyo maanta halkii taagan tahay ayaan insha Allah taala keenin doona oo buugii xisbiga kulmiye oo noqon noqon u googoynay baan keenin doona oo documentary aanu ka sameeyay baan keenin doona si waxaan maanta doonayaa inaan 10 qodob oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee Muuse Bihi Cabdi uu la wadaagay isagii xisbigiisa kulmiye doorashadii 17kii ay shacabka ayaan keenin doona qodobka koowaad wuxuu oranayaa in muwaadiniintu ku noolaadaan xurriyad iyo amaano qodobka haddaan dul istaago muwaadiniinta Soomaaliland xurriyad iyo amaan amaan marka loo eegno de waxa weeyaan amaanka qaranka ayaa gacanta ku haya ciidanka qaranka gacanta ku haya amniga taa iyada way ku amaanan yihiin ciidamada goob kasta ay joogaan way ku amaanayeen laakiin muwaadiniintu inay ku noolaadaan xurriyadan eegi doona walaalayaal saxaafadii baa tihiin shacabkii reer Soomaaliland baa tihiin intee oo qof oo muwaadin oo reer Soomaaliland ba xurriyad la'aan hargeysa intuu gooran habeen ahayn maalin ahayn intuu go'iisa iyo bustiisa ka qaatay Muqdisho ka degay oo idhuwan baqanaya imisa dowlad deegaanka galay imisa gobolada dalka galay imisa dalka ka baxay oo muwaadin oo xurriyadoodi waayay qaaimisa qurbaha tagay waxaa u dambeeyay bishaara baande maanta ilaa maanta waxay dibad wareeg la tahay waxa weeye xurriyad laan bay hargeysa u joogowid maanta jeelka laga soo daayay baad ogid mid maxaa u dambeeyay kala siisida Cismaan Cumar Doolo oo ah nin muwaadina oo dalka u dhashay ayaa xurriyad waayay isagoo maqnaa ayuu yimid wuxuu siiri bal dalkaagi tag inantiisa la bixinayo bu xurriyad ku waayay habeen hargeysa mu degin sida gorgorka iyo haada ayaa lagala haaday garoonka ciyaar international airport xataa waxa la awoodi waayay warbalinka gurigiisa hatoge waxa weeyaan waabu yimid si cadaalada idinka
إذا كنت ستوى حوية ورقدي أو حيوك سوق بشدة سوق بتوالي قروي تاتا سان قدب كاكا قد بيه قدب كالباد وحيد هذه إن آلا دقال الله مسوق ما سوقا وحوية قفكي السمية نعقابة دقل مريو ولا ليال سؤال با شعب كرهيسو ما اللي دوي ديني تطبع دا سلدود حكومة دا مصابيحي تلينيسي ولي ما الأركي قف مسوق ما سوق لا سوق بتاي ولي ما الأركي ولي شعبكم الله هر كنو من اللي قف كاسا وحلوها هي مسوق ما سوق ما يدعين iskadaaye iyagii maamulka ugu sareeyay baba musuqmaasuq aabo oo aho waxa arkayse leen booliska dadkii dayirtaa ay degana ee waxa weeye ayaa de laga raray oo xoog laga garay oo xabad laga garay qofka wasiirka ah markuu arko ki ka sareeyo taas sameeyayso muxuu sameeyay shalay baad arkayse stad house oo dadka dayirtaa degayeen iyaga hooyooyinka cabanayo le stad house ki baan loogu yimid dadkii dayirtaa ah oo waxa weeye xinifka cabayna arkayse halkaas ay ka taagan yihiin qodobka saddexaad waxa jiraa in Soomaaliland ka difaacna cadaw kasta goor kasta iyo meel kasta xaqii cadawga Soomaaliland lagaga difaacay kuwi cadawga Soomaaliland soo dhaweeyay imaan iyaga ahay kuwi laas aanad cadawga ku soo daayimaan iyaga ahay kuwi calanka Soomaaliya cadawgeena iyago calanka Soomaaliya baban iyo kuwi lahaa anaga soo dhaweeyimaan iyaga ahay ma cadawbay naga difaacay mise cadawbay nagu soo daayay shacabkan jawaabta uga tigi doona cadawbay nagu soo hoggaamin qodobkan way ku fashilmay qodobka afraad in diinta islaamka iyo dhaqankeena wadaagsan qiyam inoo ahaado taas iyadu de qodobkaas iyada diinta islaamka iyo qiyamkeena culimadeena sharaf talaba haysa allah barakeeyo qodobka shanaad in aan shaqo u abuuro hawlgelinayna dhalinyarada dhalinyarada shaqo ma loo abuuray qodobka shanaad hal barnaamij oo shaqo qaran la yiraahday keenay barnaamijka shaqo qaran si scientific oo cilmiyeysan inta estimation la sameeyay sax lama oran shaqo qaran ka hor amal la'aanta rate-ka intaasay maraysay markii shaqo qaran la sameeyay amal la'aanta inta leegba hoos soo dhacday lama oran waa la qiiraysay shaqo qaran maal walba konton dhalinyaraba wasaaradaha la dulgeeya kuwi hore meel ay fadhiistaan la ordo wasaaradaha taga shashan dhalinyaraba darkaysa nin walba isagoo mobile ka ku fooraro Facebook isticmaalayo lagu oray meel uu fadhiisti waayo kiik dambe laga daba keenaya wax aqliga galay maaha amal la'aanta dalkan waxay ka tartay hab yaraatay ma jirto waa qowda maqashi waxbana ha u qadan qodobka shanaad waa qodobka lixaad in aan dejino istaraatiijiyad firfircoon oo ictiraaf lagu raadinayo qodobkaas lixaad ee ictiraafka lagu raadinayo in ictiraaf la raadiyo ma in shacabka Soomaaliland mar bicid lagu sheegaa mar arabba lagu sheegay mar ir samaala lagu sheegay mar abagadha lagu sheegay war dadkiyan shakhsiyadooda iyo duntooda iyo dhalashadooda yaan la min guurin in badahayga dhulkayga waxaygi la bixiyo ictiraaf ba lagu raadinayo marka laga imaado dadkan ba sinjeedoodiiba xataa la min guurinaya mar ba meel ba layno la kacay 7 sanadood oo dawooxa oo kulmiye shacabka gidaarka madaxa uu la dhacay ayayna soo maray ictiraaf la keenayna ma jirtay rooyba laga sheekeynay shalay un bayad markii madaxweynuhu gini koro koro u tagay halkaasaa sacab iyo mashxarad qeyriyada la qabsaday heesaa la shiday 200 dhalinyaro ciyaal ah isku sii daay halkaas uu kasoo dego mu oran waxa saan gini koro kale kale yimid waxa saan la tagay waxaan ahay tigir baxay dhaqaale baxay hees biyo buuq iyo qeyro waxaan ahay oo kulmiye kana ka keenay ma jirto taana ictiraafkiina halkaasan ka taagan way hadaan ictiraafka mar labaad ku noqdo maxaa keenay sanadkii ugu dambeeyay iyo doorasho loo dareereeyay inuu kulmiye ictiraaf miidiyaha la taagnaado oo badi iyo meel walba waxa raashu ilaado ictiraafkan ku keenay 7 sanadood bay joogeen sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad maxay qabanayeen soo beer iyo balood laguma mashquulsanay yeeli mayno maanta in shacabka been loo sheego ictiraafkuna wuxuu ku jiraa in siyaasad firfircoon oo nin diblomaasi oo talka taladiisa qabta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi diblomaasi adduunyada saaxiib badan ku leh ayuunbaa maanta ictiraafka Soomaaliland keenaya ninka luuqadda caalamka lagula hadla garanaya kaasunbaa ictiraafka hortiina ictiraaf in weynaa ma jiro maanta Cabdiraxmaan soo baxa ictiraaf ka weyn oo ah maalintaas uu dad wadamadu saaxiib ka leeyahay ka bilaabay ictiraafku kuma imaado dhulkaygan qayb bixinaya ictiraafku kuma imaado dadkan sinjeedooda wareejinaya maalin abagadha ku sheegaya maalin carab ku sheegaya maalin la aan waa il Soomaali ku sheegaya khiyaaliga rawaayada laga baxo kulmiyo durbaanku garaacayo ee beenta ee propagandada ee xasarada ina ma anfacayo taasaan kale qodobka toddobaad inaan hirgelino nidaam dhaqaale oo furfuran oo dhiirigelinaya wax soo saarka dalka qodobka toddobaad hadaan dul istaago toddoba sanadood buu kulmiye talada dalka ay wasaaradda beeru waa taalka ay xigta wali miyaad aragtay inuu dadkii beerileyda ama gabiila ama boorama ka soo jeedo iyo cagacaga fuqayb inuu aad aragtay dadkii waxay garan waayeen dhirtii ay beerteen cudur waxa ku dhacay waxa xanuun ku dhacay dhirtii way ka baabaday waa la fahmi waayay inay laab saaran inay hawar bal dadkan aynu eegno wixii la beerto oo kan ka baabaay toddoba sanadood cagacaga looma geeyo waxay wax ku qoteen lama geeyo riigag looma qodo ma hadal baa loo baahay marka kulmiye waxaanu leenahay qodobkan waad ku fashilatay qodobka sideedaad in aan casriyeyno adeegyada bulshada sida caafimaadka waxbarashada iyo biyaha waaya oo aanu siino weliba dadka saboolka ah aan awoodi karin miinu hayna waxbarasho bilaash miinu hayna caafimaad bilaash miinu hayna waxa weeyaan biyo bilaash ma dhacdo wakaaladda biyuhu rasiil baa roor kasta qaada dhaqdarkii weynaa ordo taga kaanooluhu waa iib oo face mask waa iib oo kiniinka xuma jabintu waa iib
wadaragtan maanta dadkii xumad bay tirabtar bu soo dhacayaan la jiifa nimankii la rabay inay wax ka qabtaan waa kuwa darkaysan ee wasiirka xiga Liibaan oo kale waa kii bal gubada ka ololay inay lahaa maanta wax qabadna waydiinina noo codeeya war codku ha dambeey dadkan masaakiinta tirabtarabka u gaaya ee waxa weyn dhinkii feefalkan dadkii ku dhacday loo wada jiifay dad u dhinteen kaasi mas'uuliyad ka saarant early campi lagaaga ma baahna dadkan xafiiskaaga ku aqbaxtay inaad wax ka qabataa lagaaga baahay halkaas ay caafimaadkii iyo waxbarashadii biyihi iyo wixii ay halka ku qorteen halkaas uu ku beenoobay taasaanu daba wadina taasaanu daba sideyna anagu haddaan ay xisbiyada mucaaradka rool baanu leenahay ah waxaasaanu qabanayna kulmiintu la soo agstaagay de ma ahayn waxaad aanu waxaan qabanay maxaad qabatay 7 sanadood oo jaani sabal ku sii oo lagu dhina maamul tala lagu biday 7 sanadood buuq iyo propaganda iyo muran iyo beer iyo bolor bi naga dhamaaday maanta waxa weeyaan waxay cala salaay doorasho la taagan yahay ayaan meel kasta media la taagnaanaya hadal iyo been looma baahna anaga aan looga baahay waxaan qabanayna dhawaan baan barnaamijkayga la iman doona taasaan kale qodobka 9aad in aan dejiyo istaraatiijiyo dhaqaale iyo mashaariic lagu horgelinayo masiibooyinka okay mashaariic la horumarinayo masiibooyinka lagaga hortagay halka waxa jirta hay'adda Faisal Sheikh Maamule afooyinka ka hortaga afooyinka masiibooyinka waxaan daqiiq iyo bari dadka halka markay hawl ku dhacdo loogu gurmado on ahayn oo fikra oo ay hayaan habeeraati ma jirto weli Faisal Sheikh isagoo gobolada dalka maraya oo dadka xaaladooda eegaya oo dhadhaminaya nolosha ku jiraan eegaya maynaan arkin taasina waa been baan u leen in sharcigu qodobka 10aad ee ugu dambeeya wuxuu sheegayaa in sharcigu ka sareeyo qof kasta cidda uu doono ha noqdee la hirgeliyo cadaalad buuxda oo muwaadiniintu ay u siman yihiin waaya sharcigu cid kasta miyuu qabtaa waa maya qodobka been bay ka sheegeen mayd maxaa u dambeeyay kala siisido telefishinka MMTV dood buu qabtay dooda uu qabtay wuxuu u qabtay mas'uul ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uul ka tirsan xukuumadda Soomaaliya sharciga leey muwaadiniintu way u siman yihiin cid kasta uu qabanaya ilig iyo miidiyihiisina uu qabtay xabsigaana loo geeyay inamadii la dirbaaxay oo miidiyihii laga jajabinay xafiiskooda baad arkayseen mas'uulkii xafiiska kula sugnaa oo Faisal Cali Sheekhana juuq loo mooray maxaa ka dhigay qof inanka miidiyaha joogay maamulkaana ka dhigay xabsiga halkii qofka kale muwaadinka ee la midka ah ee goobta la joogay dooda kula jirayna orda gurigaaga iska tag maxaa loo oranaya ma mas'uuliyadda ma mas'uulnimadu haystaa buu awood ku yeelanaya miya soo ka halkan ku qoran maaha sharciga waa loo sameeyay muwaadiniintu way u sameeyeen soo dhig halkan ku qortay maa kulmiyo wardi afkiin iyo waxa weeye fic afcaashiina iyo afkiinu de iyo ficilkiinu haysiyasha waxa weeye labadaasina waa laba aad u kala duwan shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay walaalayaal 7 sanadood oo buuq oo qeylo ah oo murana oo isjiijiida oo been iyo propaganda ayo daw xabayna soo maray maanta fursadu gacantina ku soo noqotay 7 sanadoodu haddii gurigaaga joogtay aad hoos u ooyisa oo inamadii aqoonyahanka jaamacadaha soo dhameeyay ay guryahooda fadhiyeen iyagoo la meel ay u shaqo tagaan shalay waxaan aad iyo aad uga damqaday nin oo dhalinyaro ah oo Facebook soo dhigay aqoontii uu bartay in ka yar 6 shahaado ayuu soo dhigay oo jaamacadaha dalku ka qalin jabiyay amal ma hayo buu yiri doodiisaasina waxay ka dhalatay markii Maxamed Abiib Yuusuf uu su'aal weydiinay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo ahayd gudoomiye weli lama arag adigoo itixaan free and fair ee dhalinyarta u qaaday aqoonyanka jaamacadda inakaasi miidiyuhu soo fariistay shahaadooyinkii subkeena wuxuu yiri 6 shahaadaan haystaa meel aanu shaqo tagana ma hayo shaqada waa la ii diiday aad baan u jiridhcooday dhalinyarteenni maanta waad arkaysaa maanta dhawday itixaanada lagu jiray dhalinyartu waxay la kacsanaayeen mustaqbalkoodu waa calaamad su'aal ku jira xisbiga kulmiya dhalinyarta mustaqbalkoodu mugdi geliyay inankii Sekandariga ka qalin jabinayay wuxuu taagay haddii Sekandariga ka qalin jabiyay xageen tagay wuxuu isweydiinayaa noloshaadi halkay maraysa hooyadii yaanyay kusoo kordhisa hooyadii yaanyay kusoo kordhisa hooyadii tamaandhi kusoo kordhisa hooyadii muus bay kusoo kordhisa hooyadii caani kusoo kordhisa hooyadii nolol adag bay kusoo kordhisa bacadkaasay fadhidaa shahaadadii buu sitaa ordo taga wasaaradda dhaqan baa ka jira dhalinyartu social media isticmaalaan oo ah waddanka waxaa ka jira nidaam la yiraahdo garabation garabation almacna waxay ka wadaan nidaamkii carabta ay odhan jireen alwasta fooqal qaynuun micnaha wastada ka sareysa sharciga taasaynu maanta marayna inankii raba hoos baa loo ooyay war ma haystaan markaasaad arkaysa haddana shalay waad arkaysaan xisbiga kulmiya fantasy ku dhirtay qeyriyada waxaa la isugu keenay dhowr kun oo dhalinyaro baa la isugu keenay heesaa loo shiday waxa weeyaan dhalinyaradan heeso ma baahna dhalinyaradan buuq ma baahna dhalinyaradan shaqaabuur bay u baahayn dhalinyaradan nolol bay u baahayn dhalinyarada dhigooda ah ee adduunyada ee horumarka sameeyay ee wax ixtiraacaya ee la shaqaysiinaya warwar la'aanta ku shaqo tagaya dee ayay la mid yihiin in dadkii heeso iyo waxa weeyaan la mashquuliyo oo dadkii la wareeriyo
oo kulmiye lacagta halka ku baxaysay hadii waxaan isleey sanduuqa dhalinyarada lagu shubayo wax weyn bay u tari lahayd marka shacabka reer Soomaaliya waxaan u leenahay xisbigi ku fashilmay waxa weeye jabki ciidanka xisbigi ku fashilmay shaqaabuurki in dhalinyartu sameeyo xisbiga ku fashilmay inuu bulshada mideeyo xisbiga ku fashilmay inuu dhibaatooyinka dalka taagan wax ka qabto inuu maanta idin hor imaado isagoo waxa weeyaan intaas oo baabuuro fiyeedo istaba yaacayo iyo buuq iyo qaylo oo leley waxaanu qabaleen waxaanu waar ka yeelimayno kulmiye waxaanu leenahay kulmiye uu lagu baray xisbiga kulmiye hees buu sameeyay leeyahdo kulmiye waa kulmiye warku wuxuu ku dhayay kulmiye waa kulmiye dadku maanta isbeddel bay u baahan yihiin isbeddel bay u ooman yihiin anaguna waxaan taanahay xisaabti mucaaradka ee xisbiga wadani anagu ballan been halkaa intaanu idin kula galna gacanta idin taagimayno wax factis and vigorous baan idinla hor imanaynaa barnaamijkii siyaasigana gacantaanu ku haynaa doorashadaa la gelayna shacabka waxaanu leenahay waar ninkii shalay fashilmay markuu maanta kugu soo noqdo ninkii shalay beenta kuu sheegay markuu maanta kugu soo noqdo oradoo dee beenta igala ta ku dheh gobolka gabiiley gobolka ohio gobolka waxa weeye aqlabiyadda shacabka ee gabiiley baan hambalyeynaya oo shalay xildhibaanadoodii diideen kulmiye oo ay ku yidhaahdeen kulmiye oo bay bay hal xildhibaano golaha deegaanka oo shalay kala soo qayb garay fagaarihii muu jirin markii bal ee la waayay xildhibaano gobolka moorda jeexa ayaa waxa weeye caasimadda hargeysa laga doortay baa tegey taas waxay tilmaamaysaa inay gabiiley toostay anaguna haddaan xisbiyada mucaaradkaana anaga gobolnimada gabiiley sida xisbiga wadani baa ka shaqeynaya murashaxa ka shaqeynaya gudoomiyaha xisbiga ka shaqeynaya waxa weeyaan xildhibaanadii waxa weeye isbahaysiga ka shaqeynaya gobolnimada gabiileyna waxa weeyaan waa geedka magoan markaa saaka waxaan idin ku yeedhay oo saxaafadda isku ka yeedhay inaan bal shacabka beenta loo sheegay ee iminkana durbaanka beenta loo garaacayo aanu nidhaahno waar kulmiyihii waxa weeyaan laba kulmiye waddanka soo marayo dee kulmiyihii hore wuxuu hoodaba ku lahaa dee waxa weeyaan dalkoo midab uu yimid oo dad dalkoo midab uu ka tegey laakiin kulmiyaha maanta jooga waxa weeyaan dee gobolka waad aragtaan oo waxa weeyaan dee goboladii gobol dhanba maanta inaga maqan oo gacantiisa ku maqan waxa weeyaan marka ninka maanta gobol dhan gacantiisa ku maqan yahay inuu xishoodo oo si edeb la madaxtooyada uga baxo yidhaahdaan uun waar waanu ku fashilmay hoggaamintii dalkee dee baasha naga qabta ayaa waxa weeye maalin been bay la taagay laba boqol baan ku badinaya waan iyagaanu afar boqol iyo shan boqol baan kaga badinayna oo waxaa dhici doona iskoor aan hore u dhicin baa dhici doona oo dadku way arkayaan ninka fashilmay ee hogaamintii ku fashilmay ee muran iyo yooyootan ay waxa weeyaan siyaasaddii kaga soo ururtay ee dhalinyartii rajo u qaban way waxa weeyaan cid maanta dib u dooranaysa ma jirto waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka wadani baa idiin taagan iyagaa nolol abuuraya iyagaa shacabka midnimada shacab maanta soomaaliya waxay ugu baahi badantay waxa weeye in la mideeyo midnimo shacab bay u baahantay in midnimo dadka la mideeyo laysku soo celiyo meel kasta waxay la taagan yihiin hebel biden maxay deegaan hebel biden caaya hebel maalin walba waxaad arkaysaa nin wasiir halkaa taagan waa lay caay wartee soomaalida hore waxay ku mahmaahi jirtay waa lay caay ceeb baa kaa raacda waa leecay ceeb baa kaa raacda marka qofkii inuu halkaas soo istaago waa leecay uu la taagnaado wax caqliga gareeya ma aha marka saxaafadda aad iyo aad baad mahadsantihiin sharafaad naga mudatihiin aad iyo aad baad isalaamay saxaafadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121